guddiga qabanqaabada xuska 18-ka May ayaa ka warbixiyay halka ay wax u marayaan howlahoodii kala duwanaa. Waxaana jawaab siiyeen xisbiga mucaaradka ee wadani oo isagu ka soo horjeestay go'aankii guddigaasi. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici oo ah guddoomiyaha guddigaasi. Waxaanu yidhi, maanta waxaan mar labaad adkaynaynaa ama aan ummadda reer Soomaalidu biyaaminaynaa in maalintii 18-ka May oo maalin aad inoogu qiimo badana ay ku hagaagtay maalin Jimco oo maalmaha Ilaahay karaameeya iyo bishii soon oo bilowa. Sidaa darteed waxaan laysla gartay markii dhan walba taa laga rogay, iyadoo mas-uuliyadda mar walba ummadda aynay ka dhexaynin oo mas-uuliyadda ay saaran tahay kolba xukuumadda taada haysaa. Wixii maartay duruufi laga maarin waayey iyadoo taladeeda leedahay, waxaa laysla gartay in maalintii la maritaanka aan muujinayna shucuurteenna ciidamo qaran oo kala duwan, maartay shaqaalaweynaha, ardayda, ururada maartay bulshada kala duwan, maadaama maritaankaasi mar walba uu yahay ka ugu muhiimsan ee maalinta muujiya shacaarka Soomaaliland ama maartay midnimada Soomaaliland iyo horumarka Soomaaliland ku tallaabsatay muddadaasi, inay yar adkaatay maadaama soonkii bilow yahay. Aan garanay in bisha laga dhigo 15-keeda dabaaldegii maalintii maalin la bedelay maahin, waxaa la soo guurinay keliya un dabaaldegii in hore loo soo dhigo si maadaama ay wuxuu bilow soon tahay. Waxaan lahay ummadda reer Soomaaliland in laynagu dhaga barjeeyo. Waxaan macna quma badan ku fadhiyin qiimaha Soomaaliland ugu fadhida AD minood garanaysaan. Waxaan yacni duruuf awgeed loo bedeli karna ma jirto. Waxaa la Ilaahay farad buu noo sameeyo 5 salaadood baa Ilaahay nagu farad yeelay. Maalinta ay maqrib iyadoo lagu jiro oo roobku qaadi waayo oo roob mahigaan dhaco, wixii faradkii Ilaahay wixii Ilaahay inoo fudayd oo diinta Islaamka iyadoo ah diin fudud maarta yusura, in la hore loo soo dhigo roobka darteed iyo nimcada Ilaahay maanta dejinayo, in isla maqribka la raaciyo salaadii cisho hore loo soo dhigo. Marka farad Ilaahay dejiyey baa hore loo soo dhigay. Waxaan nagu dejisanayna duruuf awgeed inaan soo qadimano wax inaga inoo diidayay ma jirto. Marka duruufta bilow ku ah ee markii koowaad intaan muddada Soomaaliland u soo dabaaldegaysay 18-ka May ay ku beegantay soon iyo maanta taa keentay, waxaan isleahay xisbiyada mucaaradku in mucaaradoodu noqoto mid wax dhista iyo looga baahanyahay mid dal kala qaybisa oo ummadani kala firdhisa. Waqtigeeda ma joogno doorasha iyo waxaan ku waxaynu kala jiidano waqtigeeda uu soo dhamaaday. Adduyadu dimuqraadiyaddan aan qaadanay wax cusub mahay. Wax aan adduyada maartay kusoo dhaqmaysay muddo dheer inaga soo cusub tahay. Dimuqraadiyaddu waxa weeyaan muddada waxaan wax la kala jiidanayo ee nin walba maartay sida xalaasha in kursi loo kala helo rabo, nin walba wuxuu rabo nin xadka ka tallaabo si maartay si wanaagsan u hadlin, iyo nin waxa uu qabanayo un sheegto oo tafaasiilaya. Haddayse mar dhamaato doorasho, ummaddu waxay ka shaqaysaa mucaarid maxafida si ummaddu ay u midoob lahayd bil soona barakaysan oo inagu soo socotaa. Anagu xukuumadaha waxaan ku dadaalaynaa mar walba madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inaan ummaddii reer Soomaaliland ee doorashada kala qaybisay aanu midayno. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno kala duwan oo ka tirsan guddigaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa, annagoo ah guddidii qabanqaabada u diyaar garowga 18-ka May, in aanu ogeysiino ama ku wacyigelino bulshada reer Soomaaliland qaybaheeda kala duwan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inay inagu soo aadan tahay maalintii qaaliga ahayd ee qarankan Soomaaliland uu gaarka isu taagay ama uu dib ula soo noqday xorriyadiisii uu lumiyey 6-dankii markii uu la midoobay dalka Soomaaliya la yidhaahdo. Maalintani runtii waa maalin qaali inagu ah, waa maalin qaran, waa maalin aynu ku helay qaranimada Soomaaliland qolo reer Soomaaliland oo aad u tiro badan oo naftooda u huray, qaar u dhaawacmay, qaar uba waashay. Waa runtii waa maalin ay la soo diristay Soomaaliland gebi inta ay le'eg tahay 18-ka May. Insha Allah, maadaama ay Ramadaan tahay, maadaama ay
جمعينا تكوب بعنتي ما دام أي وقت عباده نقصه شيء مناسبة هني كلو إنه عددها وحنكو بدلي وينا ما بين كاكو أنكو بدلي إن أفر لو سمايو أما راشين قيمين دتك مساكين تاع أو تاكتير هذا يكون عسبتال لكو شريهين هذا يكون حبس شلاشة كو شريهين هذا يكون حرمها لغو دريالو لغو dadka dhimirka oo kale lagu dariyoolay ku ku jiray yihiin dadka inaannu saaro focuska oo culayska iyo baahida ay qabaan la qaybsano maalintaas wa maalin cibaado een waxa la kale oo aynu qabsan jiray waxaan ku bedelayna cibaado iyo sadaqo iyo insha Allah duco inaannu kasbano saayida qaran dawlad cusub aanu nahay afar bilood bay dawladu jirtaa inay la kowsato duco iyo Allah bari iyo insha Allah een dadka masaakiinta oo laga farxiyo ayaan aadan mirowar baynta star tv hargeysa.